Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta caruur agoon ah oo aabayaashood ay u geeriyoodeen halginkii dalka waxa ay guddoonsiisay dhar ay ku ciidaan. Caruurtan oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad aad u weyn ayaa gudoomiyaha waxa ay siisay dharkii ay ku ciidi lahaayeen oo dhammaystiran, waxaana gudoomiye Batuule Deeqdan u soo wakiishay Cali Yare Cali. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Sheekh Axmed Gaballe ayaa Cali Yare Cali uga mahadcelisay garab istaaga uu u muujiyey caruurta agoonta ah. uga soo jeedinaynaa Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare, kana mid ah dadka aad iyo aad uga halgama dalka Soomaaliya oo ka shaqeeya horumarka iyo dibudhiska iyo adkeynta dowladnimada. Cali Yare isaga oo xanuunsan ayuu wuxuu nagala soo hadlay dalka Sweden, magaalada Stockholm, isaga oo dhaqtar ku jira ayuu nala soo hadlay si aan u fulinno waajibaadka naga saaran caruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey isagoo xanuunsan oo dhaqtarka ku jira in ilmihii ku aabayaashood ay ku geeriyoodeen halganka dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka iyo jiritaankiisa lama wada gaari karo. Dad aad u fara badan ayaa ku agoontoobay dhismaha qaranka Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah in la xuso bishan barakaysan ee Rabadaan ciiddeeda, marka iyadoo looga mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo iska xil saara had iyo jeer danta dadka danta yar ee Soomaaliyeed sidii kor loogu soo qaadi lahaa, iyadoo lagu shaqeynayo tusaalooyinkiisa iyo tilmaamihiisa. Madaxweyneheenna aan jecelnahay Mudane Farmaajo ayaa Cali wuxuu naga codsaday inaan guddoonsiino caruurtan dharkii ciidda iyo kabihii ciidda si ay farxad ula ciidaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cali Yare in caafimaad taama Ilaahay uu siiyo. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurta iyo caruurta dharka ciidda loo iibiyey ayaa ka mahadceliyey. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo. Waan u ducaynaynaa Allaha badbaadiyo arrimihiisoo dhan taysiir Allaha ka dhigo, taysiir kula casiir arrimihiisoo dhan Allaha ka dhigo, aakhiriya adduunba Allaha libaano, agoonta uu isxaanfalay Allaha u isxaanfalo, ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha siiyo. Ilaahay ninkii awaan u gargaara wuu u gargaaraa, ninkii maxaan ku dhahday Islaamka iyo ummadda uu madaxweynaha u yahay u gargaara, Ilaahay wuu u gargaaraa. Allaha kuu gargaaro aakhiriya adduunba Ilaahay hoggaankaaga malaa'ig raxmaha u dhiibo, Allaha kuu gargaaro. Ilaahay wajigaaga la ilaafa saaro, gaaliga Islaam baa Allaha ku cabidiyo, madaxweynenimadaada Ilaahay ha ku toosiyo, ha kugu garab galo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waan faraxsanahay madaxweynaha Farmaajo oo dhar ciidda inuu iibiyo inaga oo dhan khayr Ilaah siiyo. Anaga isaga ayaa aabbeheen ah, aabbeheen wuxuu dhintay isaga waddanka u shaqaynaya. Haddana waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa adeer Cali oo markaas gacanta inagu haya. Hadda caruurtan maanta dharka ciidda ah loo iibiyey ayaan haysan wax ay ku ciidaan, tanina waxay farxad weyn u tahay caruurta iyo waalidiintooda. Cabdiraxiin Cailaawe, Somali Cable, Muqdisho.